اوكي بسم الله الرحمن الرحيم ان الرعسين عشر كان ان رمضان جبت لكم كوس اوف مير ان شاء الله ان وحن نظرن ليميتس اوف ترينومتريك فانكشنز مركا اللي مديه هره ام سو اركينه waxay ahaayeen algebraic function ay ahaayeen marka hada waxaan mid gelinaa trigonometric function ka yaa algebraic function waxaan soo arnay ha ahaadaano polynomial functions iyo rational functions kuwaas soo arnay marka si loo calculate gareeyo naa waxaan arkayna insha Allah trigonometric functions ka marku yahay limit okay theorem kana raacayna waa laba qodob ama laba theorem marka theorem ka waa mid wax ku saleysan yahay sine function mid wax ku saleysan yahay time function mid wax ku saleysan yahay cos function cos function marka waa sahlan yahay marka labadaba ugu muhiimsan cos function waa direct substitution isticmaalaya waa caadi laakiin labadaba waxa weeye indirect substitution marka waxa loo baahan yahay technique in la isticmaalo theorem ka waxa uu leeyahay lim function ku waxa weeye waa sine x of x x kana wuxuu ku siiqayaa 0 yaacna theorem kana wuxuu noo sheegayaa san hadii aan aragno sin x has angle ka sin x kale ma aha angle hadii function ka angle kiisa iyo hooseeyahiisa ay isku mid noqdaan x limit kana uu ku siiqayaa 0 meesha waxaan ku bedelnaa waan sawt waxaan leenahay maxaa ka fiirinaa waxaan ka fiirinaa waxaan xukumaynaa angle ka hadii angle kaaga oo sin xagaasha ha ahaado in terms of radian in terms of degree een aan ku celin waxaan dhahnay een function kan waa trigonometry function maxaan ka fiirinaa theorem kan waxaan sheegay theorem kan waxaan sheegayaa saddex meel aan sa fiirno horta waxa shuruud ah limit kaaga waa inuu ku siiqayo ha limit kaaga waa inuu ku siiqayo qiimo ku siiqayo 0 function ka oo markay sin function xagashiisa iyo hooseeya haday isla ekaadaan limit ka qiimis waa wan kana waa lamid waa isku mid hadii limit kaagu uu ku siiqayo 0 angle kaaga iyo hooseeyahiisa haday isla ekaadaan ayana waxa waa ayana waa wan marka laba tiro isticmaalayna anoo laba tiro isticmaalayna bal aan fiirno tusaalaha tusaalaha waxa ma qoran evaluate qiime lim sin 2x over x as x over 0 marka waa qaybta koowaad ee tusaalaha aan ka shaqeyno annagoo theorem isticmaalayna okay aan fiirinno qodobkii aan soo qaadanno qodobkii waxaan haysanaa lim qolka waxaan sameynaa lim as x over 0 sin 2x oo loo dhigay x si fiican u fiirno okay annagoo theorem ka raacayna theorem ku wuxuu ahaa hadii limit kaagu ku siiqayo 0 function kaaga yaani angle ka uu wato iyo hooseeya haday isku mid noqdaan limit kaas wuxuu ku leeyahay 1 saas ahayd marka maanta waxaan fiirinaynaa angle-ka xagasha iyo hooseeyaha misleeyihiin waa maya ay kala bedeliin hadday kala bedeliyan mar walba priority-ga waxaa angle-ka angle-ku hooseeyaha muxuu dheeriyaan leenahay angle-ka hooseeyaha muxuu dheeriyaa wuxuu dheeriyaa kuri hoos ku farinaa angle-ku waa 2x hooseeyaha waa x muxuu dheeriyaa 2 dheeri marka waxaa leenahay kuri hoos waxaan ku dhufanaynaa 2 marka waxaa leenahay sin 2x oo loo qaybiyay x kor waxaan ku dhufanaynaa 2 hoosna waxaan ku dhufanaynaa 2 okay 2 da kor aan ku dhufanay horbe ay noqonaysaa coefficient waxay noqonaysaa limit ka horbe noqonaysaa waxaan leenahay 2 lim as x over 0 meesha waxaa ku soo haray sin 2x ilaa 2 aan ku dhufanay hore imaatay loo qaybiyay 2x ku dhufo oo isku dhigayaan waa 2x theorem ka dhibi joognaa haa intaan maxay u dhigman intaas maxay u dhigantaa sababta fiiri tiir kuwaan joognaa limitkeenu waa 0 0 ku siqayaa inputka limitka xagasha iyo hooseeyaana waa igooda isku mid marka waxaan dhahay intaas aan goobada gelina waa 1 marka waxaa leenaa waa 2 times inta maxaa ka soo baxaya 1 2 times 1 waxayna siinaysaa 2 marka waxaan rajayn aan garanay ka kalena waa idi karaa waxaan leenahay ka kale waa isku mid q
قولك بيو حالينا هاي لين as x equals 0 function ku was sin 3x or log 5x in that for more of the priority go hala hagasha angle ka angle ken wa 3x hosen wa 5x x x is lehi or bedel menu wa hala na marke x x is lehi x ka angle ka horgalisa ma ku x ka angle horgalisa ma wa 3 كراس وحفر حروف 3 كان ما فيرن انه الحدود هي النقطه بريورتي هو حاله انجل كا فانكشن قوته مره حاله انا هسي و اكس و اكس واسكو ميت ما دهينا 5 تي 3 اس ويداري اي وحان دهينا اكس كان هرجليسا يا وحاله انا كور هوس ان كو دفنو سي ان سكريبت كيسينو انجل كي هوسيس اوكي ان سو قالن فانكشن كا وحاله ناي was sin 3x loss dhigay 5x waxaan ku heshiinay horgalaha angle-ka aan koray isku dhufan horgalaha angle-ku waa 3 kor waxaan ku dhufaynaa 3 hoosna waxaan ku dhufaynaa 3 maxaa dhici doona marka waxaan leenahay 3 dan hore imaaneysa waxaan leenahay 3 lim as x is equal to 0 sin 3x log of shay shanta iyo saddex isku dhufo waxaan leenahay waa 15x markaas waxaan leenahay angle ka iyo hoosays misleey maya kala duwanaan jirti say isku lahaan karaa markaas waxaan dhigi karaa 10 iyo 15 kala jeem oo 10 iyo 15 kala jeem saa 3 iyo 5 3 iyo 5 markaa kala jabto waxaan leenahay 3 inta ku qoraa أو هو نقطة إكس كا شنطنا بنان كوبي ساسا نغفي عم ساسا هو 15 نقايا 15 دي لك الجبيه ساسا نقايا مركب على هاي 3 دان أو كل عصن أنجل كا فانشن كل عصن إيا 5 تان كل عصن إكس كو سيها إيه لابو غب اللي بتكو حنقايا أو على لنا مركز 3 over 5 lim as x approach 0 انت وحنيه لا فانكشن كان هو ساين 3x هو سبحان الله طال هو سبحان الله فايف تهري ماتي 3 دي اكس كسكو دعي وحنا نقول 3x 3x كسكو دعي وحنا نقول 3x مركو حال لنا هاي انا بسوي اوك وحال لنا هاي انتان سيرو ما هو صار لنا انت اسمع بنتا شروط ما لها ها شروط ولا ليميت كان ما هو كسو سيقه زيرو انبوت function ka angle kisi ho si sin was kumit shuruud ka sare kirnay inta sadi shuruud aan helay waxay noolay tahay 1 marka waxaan leenahay inta aan goobada gelinay waa 1 waka suxu ku dhacsan yahay 3 over 5 marka aan soo qaadano 3 over 5 oo ku dhacsan inta suxu u sarismatay 1 3 over 5 ku dhufo waxaan noo soo baxay ugu dambeyn 3 over 5 ayana waxaan jiraa garateen كل عيد نوطان إن شاء الله. أنا يعني ما أنه طيب تقول طب يسوي تسالها. قول كسي. قول كسي وحنا هنا لين as x approach 0 كرو عن مصارا sin ax هاصل حانوطا على sin bx وكده من يلا بده هربا سانا في المركة هاي ورشنا الفانشن اللي نه waa law function oo kala madax bannaan angle waa kala duwan marka waxaan leenahay kala jibinno seenu kala jibinayna marka waxaan u kala jibinayna intaan soo qaadanno oo waxaan leenahay sin ax waxa hoose ee 1 soo tar nambarka soo kaliga meeshii hala hoose ee loo qaybiyay kor hoose waxaan leenahay waa sin px asna waxa hoose ee 1 ilaana waxaan cabirka ma helo هذا عبر كنا يلي كرا وعبر كنا حكوا يلي كرا وحالنا إن تان وحن كود ديفينيشن جرينا نتيرم كا وصير ديفينيشن جرينا وحالنا هاي وإن أنجل كي هو سيها إسلام هذا اسمع هذا لكن إسلام يسين كرا وحن سكول يسين كرا أنجل كأنه و X هو سلك و ون X لمهل ما دام هو سلك يلو حتى كرا كر يهوس فحكوا فرنا X عبر قائنا كروس وحقول فرنا
ax ay u jeedada tahay in hoos aan helay ax kana waa la mid sababta angle-keenu waa px hoos waxaa laga rabaa bx say ku heli karaa waxaa leenahay koros waxaa ku dhufaynaa bx koros waxaa ku dhufaynaa bx ax tan horay imaanay limit waxuu noqonaa horgale ax kana waa sidii rabo wadanka ku dhacaysa waxaan leenahay ax horay imaanay ax tanna functionka hoose u noqonay qaybta waa kadhacan qaybta hoose imaanno bx limitka horgale u noqonay bx kana functionka waxuu noqonaa hooseeya marka bx tan hoos keen loo qeybiy loo qeybi watan loo qeybiyey hoosna maxaan keenaynaa bx markaas waxaan leenahay lim as x approach 0 kor maxaa nu yaala sin ax sax kor waxaa nuyala sin x 1 times ax waa x ax ta horteed hore imaatay ku xisaabta marka waxaan leenahay loo qeybshay ama waxaan dhihi karaa annagoo saas ah waxaan dhihi karaa ilaa markaan waa diffusion diffusion hadday tahay intaan oo dhan waxaa ku dhacsan lim x abroad 0 waa ku dhacsan waa diffusion markay saata waxaa leenahay limitkan korra ku furfur hoosna ku furfur saasa nagu fudud kor waxaan dhahnaa limit ku fur intaana ku furin ax banaan keen waxaan leenahay ax lim x abroad 0 maxaa soo haray kor waxaa noo taala sin ax sin ax loo qeybshay hoos maxaa ku haray ax loo qeybana loo qeybi waa tan hoosna limit ku fur hoos waxaa leenahay bxkan hore keen waxaa leenahay bx hore imaana limitka gudaha ku qoraa waxaa leenahay lim as x abroach 0 haya hadda gudaha maxaa ku haray gudaha waxaa ku haray sin bx iyo hoos oo ah bx hoosu bx waxaan jirnaa 1 times bx bx oo marka kor waxaa ku haraya sin bx hoosna waxaa noo yaala bx oon ku dhufo waa bx cabirkaad waa haynaa oo waxaa leenahay intaan maxay u dhigantaa annagoo theoremka raacina war u dhigantaa shuruuddu waa la helay oo shuruuddu waxay ahayd in limitka uu ku siqayo 0 functionkaaga angelkiisa iyo hooseysan isku mid noqon waa la helay kanna waa la mid intaas asan theoremka waa la helay intaan maxay u dhigantaa ana waxay u dhigantaa 1 marka waxaa leenahay ax oo ku dhacsan 1 ax oo ku dhacsan 1 loo qeybshay hoos waxaa leenahay bx oo ku dhacsan 1 ax uu ku dhufo waa x bx uu ku dhufo waa bx x iyo x la saar maxaa meesha ku haray a over p asan limitka saasaan u qiimeynay rational function ahaa marka waa waxaa rajeynaa garateen kuna celin doontaan insha allah halkaasaan ku soo afmeeraynaa insha allah casharkeenii ahaa limits of trigonometric function marka waxaan ka tagaa siyaasiya nabadgelyo and then cashkan leeligiis waan soo gelin doonaa haduu ebuen raali ka noqdo marka waa cashro kalan diyaar garoon insha allah.